kusoo dhawaada warka fiidnimada macallinsidii media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saarku meel ka furdo wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo ahad ay soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog ra'iisul wasaare Roble oo jiridda u jaray mid ka mid ah magacyadii ugu caansanaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya qeyra uu isticmaali jiray inta uu golaha wasiirada hoggaamin jiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta magacii beddelay magacii xukuumaddiisa oo ahaa xukuumadda kala guurka maadaama ay ku soo aaday xilli kala guur ahay golaha shacabka ayaa maanta ansixiyay xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuuna hadal jeedintiisii barnaamijka xukuumaddiisa isticmaalay magac cusub oo u bixiyay xukuumadda oo ah xukuumadda isla guur taasi oo macnaheeda tahay aan isla wada socono waxaan idin soo gudbinayaa barnaamijka xukuumadda oo aan aaminsanahay inay ka turjumayso marxaladda dalka marayo ee wakhtiga isla guurka ayuu yiri ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble taasi oo ah erey bixin aad u cusub isla markaasina meesha loogu saarayo ereyadii uu adeegsan jiray ra'iisul wasaare khayre lama oga ujeeddada ka dambeysay isticmaalka ereygaasi walow ay dadka siyaasadda ka faallooda ku fasireen in ra'iisul wasaaraha ula jeedo inuu ku muujinayo midnimo oo ah in dalka isku meel u socdo xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa loogu fadhiyaa muddada yar ee hartay inay ku qabtaan howlaha horyaalla oo ay ugu weyn tahay arrimaha doorashooyinka xukuumadda ra'iisul wasaare Roble ayaa wax go'aan ahay ku lahayn doorashada dalka ka dhacayso iyo habka loo fulinayo maadaama ay taasi heshiis ka gaareen madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada dalka waxaana laga doonayaa oo keliya inay dhaqan geliso heshiiskaasi si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa laga doonayaa inta waqtigiisa u hartay oo keliya in uu fuliyo wixii lagu heshiiyey isla ra'iisul wasaare Roble ayaan ku jurnaa dhinaca kale xildhibaanada baarlamaanka oo maanta meel mariyay golaha wasiirada cusub xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra'iisul wasaare Roble kadib kulan ay ku yeesheen xarunta Filla Hargeysa maanta kulankani oo ay soo xaadireen ilaa 188 mudane ayaa waxaa gudoomiyey afhayeenka baarlamaanka mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyada oo ay dhinac fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xigeenka labaad ee golaha shacabka ugu horreyntii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa khudbad ka jeediyey kulanka wuxuuna ka dalbaday xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya inay codka kalsoonida ahi siiyaan xukuumaddiisa si ay u gudato waajibaadka shaqo ee horyaalla dhammaan xildhibaanada kulanka soo xaadira ayaa codka kalsoonida ahi siiyey xukuumadda cusub mana jirin wax diiday ama ka aamusay sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan intaasi kadib ayaa waxaa xilalkoodii loo dhaariyay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jira qaar ka mid ah wasiirada xukuumaddii hore la riday ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo kuwa cusubba xukuumadda Roble ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horreyso doorashooyinka soo socota 2021-ka oo heshiis looga gaaray magaalada Muqdisho isla Roble ayaana ku jurnaahay ra'iisul wasaare Roble waa in xilalka aad la wareegtaan si looga faa'iidaysto wakhtiga haray ayuu yiri markii loo dhaariyay wasiirada cusub ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyey ee ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee maanta la dhaariyay kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka horyaalla golaha wasiirada cusub iyo xoojinta wada shaqaynta dhexdooda ahi si loogu guuleysto kamiro dhalidda qorshaha xukuumadda ee ku salaysan u adeegidda bulshada iyo sarreynta sharciga ra'iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay golaha xukuumadda in si dhaqsi ahay ay shaqooyinkooda u guda galaan xilalkana ula wareegaan si looga faa'iidaysto wakhtiga haray loona fuliyo qodobadii ku jiray barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanka ansixiyey waxaa alla mahadi ah inaan yeelanay kulankii ugu horreeyey kadib markii maanta la dhaariyay golaha cusub waxaana idinka rajaynayaa inaad xilalka si degdeg ah ula wareegtaan si looga faa'iidaysto wakhtiga haray ayuu yiri ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xog xasaasiya dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo la damacsan in ay xildhibaano ka dhigto dambiilayaal si xasanad loogu sameeyo maadaama ay dambi qaran galeen xogu si qarsoodi ah ay u heshay calansida media ayaa sheegaya in uu jiro qorshe ay wada dowladda madaxweyne Farmaajo taasoo lagu damacsan yahay in dambiilayaal dagaal laga dhigo xildhibaano si xasanad loogu helo maadaama la filayo in lagu maxkamadeyn doono dhammaan dambiyadii ay hore u galeen laakiin haddii xildhibaano ay noqdeen aan marnaba la maxkamadeyn karin sida laga soo xigtay ilo wareedyo aad ugu dhow agaasima Fahad Yaasiin ayaa sheegaya in Cabdullaahi Kulan Jiis Mareexaan wiilka uu adeerka u yahay madaxweyne Farmaajo uu yahay musharax xildhibaan
iyadoo dawladda Soomaaliya bixin doonto qarashaadka doorashadiisa isla markaasina si halkaasi xasanad ugu helo maadaama uu dambiile yahay. Sidoo kale General Saadaq John oo horay dambiyo dagaal ka geystay inta ay shaqeynaysay dawladda madaxweyne Farmaajo ayaa loo raadinayaa asigana in uu xildhibaan noqdo si xasanad u helo isla markaasina aan lagu soo oogi karin kiis dacwadeed inta uu xildhibaanka yahay. Waxaa la xasuustaa in uu weeraray gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isla markaasina shan dhalinyaro ahayd kabihiisa ku duugay. Taa ayaa dacwo ugu filan, laakiin haddii uu xildhibaan noqdo marnaba laguma soo oogi karo oo xasanad ayuu leeyahay. xogta soo gaartay calansida media waxay intaasi ku daraysaa in Fahad Yaasin Xaaji Daahir yahay musharax xildhibaan isla markaasina uu damacsan yahay inuu saaxadda siyaasadda ka saaro ina adeerkiis Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ay siyaasadda isku khilaafsan yihiin maadaama Faarax Sheekh Cabduqaadir uu yahay gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii arrintaasi sida qorshaha yahay ay u dhacdo waxay daaha ka rogaysaa madaxweyne Farmaajo shakhsiyaddiisa taasoo ku sifaysan been ku tumasho xeerka u degsan dalka Soomaaliyeed dilaa arxan darro ah isla markaasina qiyaanoola ahay oo dalka gebi ahaanba marin habaabiyey. Si kastaba ha ahaatee raggaasi dembiilayaasha ahi ayuu madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa inta uu kursiga lumin in uu halkaasi raggaasi bilaa dembiilayaal ka dhigo. dhinaca kale kooxo hubaysan oo Xuseen Sandheero ku toogtay magaalada Muqdisho warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho xalay magaalada Muqdisho loogu geystay nin da'ahay oo ka mid ahaa dadka deegaanka ee ku nool degmada Dayneele. marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xuseen Sheekh Maxamed Sandheere sida ay inoo xaqiijiyeen dad goob joogayaal ahi. wararka ayaa sheegaya in kooxo ku hubaysan bastoolada ay ku toogteen xaafadda Kurdamac oo ka tirsan degmada Dayneele ee gobolka Banaadir. sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xilliga la dilayay Xuseen Sandheere uu weyse qaadanayay isla markaasina oo uu ku sugnaa garaash uu ku leeyahay deegaankaasi. ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale gaaray meesha ay waxa ka dhaceen kuwaasi oo sameeyey baaritaan kooban. ilaa ayu hadda ma cadda sababta loo dilay marxuumka da'da ahi mana jiro weli wax hadal ahi oo ay soo saareen saraakiisha ammaanka ee deegaankaasi Dayneele. muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacayay falal liddi ku ah amniga oo u badan dilal qorshaysan oo farsamaysan iyo qaraxyo. dhinaca kale afar arday oo ku dhimatay Galgaduud iyo Galmudug oo ka hadashay wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay caruur ku geeriyootay gumac madfac oo ku qarxay oo ay garaacayeen gobolka Galgaduud. gumaca madfaca ayay caruurta ka soo hoos qaadeen geed hoostiisa magaalada Bangeele ee gobolka Galgaduud. wasaaradda ayaa tacsi u dirtay eheladii caruurta waxaana ay sheegtay in ay bixin doonto wacyigelin ku saabsan ka hortagga waxyaabaha qarxa. ardaydaas oo magacyadooda kala ahaa kow Cabdullaahi Shukri Maxamed wuxuu dhiganayay fasalka lixaad, labo Axmed Weli Qarane Nuur fasalka afaraad, saddex Sharmaarke Cabduqaadir Nuur Cabdalle fasalka afaraad, afar Kaamil Daroor Maxamed Cali fasalka saddexaad. dhammaantoodba Allah u naxariisto ilmahaasi.